qarkamida dadka muxsiniinta ah ee ku dhaqan dalka dibadiisa gaar ahaan wadamada America iyo Holland ayaa telefishinka Star waxa ay soo gaarsiiyeen deeqo kala duwan oo bishii Ramadaan ay ugu tala galeen dadka muwaadiniinta reer Soomaaliland ee dayarta haday noqoto dhinaca raashinka iyo taakulayna kala duwan deeqdii ugu dambeysay ee telefishinka Star maanta soo gaadhayna waxay ahayd dharka ciidda ee carruurta lagu ciidsiinayo carruurtaasi oo ah kuwa xarunta agoomaha ee loo yaqaan Hargeysa orphanage gudoomiyaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa Marwo Aashiq Qaalib ayaa telefishinka Star ka gudoontay dharka ciidda noocyadiisa kala duwan ee hablaha iyo innamada qaybo ka mid ah waana hadalkeedii ka mid ahaa waxa maanta halkan nagu soo booqday bahda TV-ga Star oo ka wakiil ah amaba noo siday dhar ay u soo wakiisheen qoliyaha jaaliyadda Soomaaliland ee degan dibadaha Mareykanka iyo Holland waxaanu ka gudoonay dharkaas oo dhar aad u quality leh ah oo isugu jira gabdhaya wiilalba TV-ga Star waxaanu leenahay halka ka soo saarteen qoloyinka soo diray iyo qoloyinka nagu doosiyeyba jasaakallaahu baanu leenahay khayran halka ka soo saarteen wax ka khayr badan ilaahay ha idin siiyo aad baan ugu farxnay waa dhar aad u qurux badan waa dhar quality waana idinka mahad celinaynaa inaad soo xustaan oo xasuusataan xarunta agoomaha aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xarunta agoomaha magaalada Hargeysa oo muddadii ay haysay Murgo Aashiq Qaalib ay horumar la xaalade ku talaabsatay dhinacyada dhisida guryaha cusub dhawaana waxaa xariga laga jaray oo la dhameystiray isbitaalka carruurta gaarka u ah ee xarunta agoomaha loo dhisay oo ah isbitaal dhakhaatiirta ama kalkaaliyeyaasha nursing-ka ee ka shaqeeya kuwaasi oo carruurta daryeela gacantana ku haya hadda waxaa loo baahan yahay oo dhiman dhinaca isbitaalka agabkii guud ee uu ku shaqeynayo isbitaalka oo si buuxda aan hadda loo soo wada gaarsiin waxa kale oo ay hirgelisay Marwo Aashiq Qaalib guriye badan oo ah chiefka iyo kuwa kale ee cuntadaba ah oo loogu talagalay carruurta kala duwan ee ku jirta xarumaha xarunta agoomaha Hargeysa haday noqoto gabdhaha iyo wiilashaba waxa kale oo muuqda in dhul badan oo banaan loo baahan yahay in dhismayaal kale la hirgeliyo si marba marka ka dambaysa waxaa soo badanaya carruurta ku soo biiraysa carruurtii hore ee daryeelka u baahan kuwaas oo soo galaya xarunta agoomaha waxaana loo baahanayaa guryo cusub iyo daryeel kale oo carruurtaasi soo kordhisa loogu talagalay sidaa darteed waxaa xarunta agoomuhu u baahan tahay waqtigan in lagu sii daro guryo cusub iyo daryeel kale oo Maxamed Xuseen Star TV Hargeysa.